ayagu yidhi u soo marxeen saldhiga taliyuhu markaa su'aal uu weydiiyay deedna wax lay wareejiyay CID-da CID-du waraaqay iga qortay arinta markaa laygu soo eediyay ay leeyihiin waa lagu soo eediyay waxa ka mid ah waraaq aan dhigay bartayda Facebook ee social media taasi oo commission-ku soo saaray Cabdiraxmaan Axmed Irsar oo ka mid ah wariyasha ka howlgala gobolka Isnaan gaar ahaan magaalada Ceergaabo ayaa saaka looga yidhay xarunta CID-da Cabdiraxmaan ayaa lagu eediyay in warqad ka soo baxday commission-ka doorashooyinka uu baahiyay haddaba Cabdiraxmaan markii uu ka soo baxay xarunta xafiiska xiraalinta ee gobolka Isnaan ayaan wax ka weydiinay sababta lagu yeeray iyo dacwada nooca ay tahay laga soo gudbiyay waxa saaka halkan aan kula kulanay Cabdiraxmaan Axmed Irsar Cabdiraxmaan waxaad iga warantaa saaka xiraalintaad gashay oo loogaga yeeray xarunta CID-da maxaa jiray saaka soo kordho cusub xeer ilaalinta ha haddaan ka soo baxay iminka markaad ila kulantay laakiin saaka waxa layga yeeray xarunta CID-da taliyaha oo aan markaa dabaaldeg ku jiray oo garoonka kubadda cagta ayagu yidhi u soo marxeen saldhiga taliyuhu markaa su'aal uu weydiiyay deedna wax lay wareejiyay CID-da CID-du waraaqay iga qortay arinta markaa laygu soo eediyay ay leeyihiin waa lagu soo eediyay waxa ka mid ah waraaq aan dhigay bartayda Facebook ee social media taasi oo commission-ku soo saaray waxaan su'aalay waraaqda soo sharci maaha haba yiraahdeen oo waraaqihii laygu soo dacweeyay laftoodii baa lagu cadeeyay in waraaqdan agaasimaha guud ee commission-ka ay ka soo baxday waxaanan bayjka geliyay habeen hore xilligaas laftiisa agaasimuhu ila soo hadlay waxa uu weydiiyay isha aan warka ka helay ka saxaafad ahaana waad ogtihiin in xogtu dhowrsoon tahay oo waxa la yaqaanaa off record amaba xog markaasi dee asturan markaa waxa weeye arintaasa saaka laygu yeeray markii dambena CID-du su'aalo badan bay weydiisay iyaga laftoodu way soo galeen gudoomiyaha commission-ka doorashooyinka ee gobolka Sanaag oo isagu ka mid ah isna dadka waraaqdaasi ku qoran shaqada laga hakiyay waxa uu sheegay in garaadag laga soo diray oo markii waraaqdan la arkay lay soo diray inuu eedeeyo iyo dacweeyo dabadeedna intaa markay maraysay taliyaha CID-du waxa uu noo wareejiyay xeer ilaalinta oo taliyaha qaybta amray oo yidhi xaggaas ugu gudbi xeer ilaalintii markii aan tagnay waxa uu markaa weydiiyay su'aashii uu horeysay weydiiyay markii dood badan shubeen waxa uu waraaqdu idinka maayday ka soo baxday haaba yidhaahdeen waxa weeye waraaqii cadeyntaana way u dhiibeen wuuna akhristay waxa uu yidhi waxaan ku eedeeyo ma hayo ninka sidaasaan markaa halkaa kaga soo dhamaaday waa sax Cabdiraxmaan haddii warqaddu sax tahay aad soo dhigtay baraha bulshada ama media aad soo dhigtay ay sax tahay sababta lagu haystaa waa maxay sababta aniga laftayda isweydiinaya laakiin waxa iyagu doodayaan oo ka doodayaan waxaan weydiinaynaa isha iyaga laftoodu inay hoos isu su'aalaan waraaqdu iyaga soo saaray iyaga isu diray waxa weeye waa waraaq shaqaalaha commission-ka doorashooyinka dalka oo dhan loo kala diray waraaq qarsoon oo meel lagu huursanayay ma ahayn anigana ilaha wararka ee warbaahinta ee loogu talagalay ayay naga soo gaadhay intaasun bay ahayd iminkana way dhammaatay waraaqahoodina dib bay ula noqdeen doodo kale ayay markaasi shubayeen laakiinse muhiimaddu waxa weeye xeer ilaaliye wuxuu yidhi ninkaa waxaan xeeran waafajiyana ma hayo wax ku eedeeyona ma hayo arrintana idinku isweydiiya meeshay ka soo gashay isaga oo idinkaa dee soo saare idinku isku noqda Cabdiraxmaan Maxamed Xidig Bulsha TV Ceergaabo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxaa hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ugu helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.